السلام عليكم عليكم ورحمة الله وبركاته سودة وادا ورطي وقدن بيه قد بدا داون دونتان وحاكم دا جبلان وقاتي كتاقن في الصومالي عيدا مورلي ولقية هالكاس نقالك كدح قرحي أحمد مدوبي توبيا قرب نسينا يا سيد آدن وسير عودو شرحي كلان كي فرماجي وهوري ونجواوي مونيكا جوما فرماجو أمان كلدو اللعاي وهوري وقلاف حوقن وقلد حيي ما سلادو فرماجو باقين وهوري ماد شعبكا يونين هو يسان ودود كل آية أمريكا قد بدا سي قد بكل آية داون دونتان marka la adeeyo xubinta wararka ku cusub taa fadlan subscribe saar ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawada kuwad markayna wararkeena baahino Usmaan Yiriso bishii 7aad 42kii maxaa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir waad xusuusteen Soomaa waxa ku dhintay gudoomiyihii gobolka Banaadir duqay magaalada Muqdisho ku dhintay waxa ku dhintay 7 agaasimay aya ku dhintay saddex gudoomiye degmada ku dhamaatay waxa la sheegay hay'adaha amniga iyo kuwa baara dhacdooyinka waxay sheegeen agaasimo kamida agaasimayaashi inuu isqarxiyay markaan anigu imid kadibna agaasimo kale ayaa hay'adaha sirta ay soo heleen xogtiisa waa la qabtay baaritaanka markii la geliyayna waxa la ogaaday inuu isaguna hawlaha soo kale u joogay meesha uu fuli rabay kadibna waaba qirtay aynu ku bilaabnay Jubbaland ayaa sheegtay in filo Soomaaliya ay diyaarinayso ciidan iyada lagu burburinayo Jubbaland ayaa waxa shaaca ka qaaday in dawladda Soomaaliya ay diyaarinayso ciidan ay ugu talagashay in iyada lagu burburiyo iyadoona talaabadaas ku sheegtay mid nasiib darro ah golaha wasiirada Jubbaland oo shir gudoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe kulan ku yeeshay Kismaayo waxay kaga arinsadeen xaaladda ku soo korortay gobolka Gedo oo Jubbaland ay sheegtay in dawladda Soomaaliya ay ku diyaarinayso ciidan ay ugu talagashay inay ku burburiso adeegyada halkaas ka socota madaxweyne ku xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Said Aadan oo shir jiraayid ku qabtay Kismaayo kadib markii kulankaas la soo gabagabeeyay ayaa ka hadlay wararka ku aadan ciidamada la sheegay in dawladda ay u adeegsanayso burburinta Jubbaland madaxweyne ku xigeenka Jubbaland ayaa waxa uu bidaamiyay in ciidamada military ee Itoobiya iyo nabadsugidda Soomaaliya ee gobolka Gedo ka wadaan arrin ka baxsan sharciga sidoo yiri madaxweyne ku xigeenka Jubbaland ayaa waxa uu nasiib darro ku sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu burburinta Jubbaland u adeegsado ciidamada Itoobiyaana Maxamuud Said Aadan ayaa shirkiisa jiraayid ee uu ku qabtay Kismaayo waxa uu ku xusay in cabashaarintaas ku aadan ay u gudbin doonaan dawladda Itoobiya iyo baasha caalamka si ay ugu muujiyaan burburinta maamulka Jubbaland ee dawladda ay ka bilaabayso gobolka Gedo eedeymahan kasoo yeeray maamulka Jubbaland ayaana waxaan jirin wax war ah oo ay kasoo saartay dawladda Soomaaliya waxayna ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya ee Kenya ee heshiis ku kala saxiixday Nairobi muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo jeetamayay khilaaf xoogan oo dhexeeya dawladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland kaasoo ka dhashay doorasho natiijadeeda lagu murmay oo mar saddexaad lagu soo doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha Jubbaland dawlad goboleedka Jubbaland waxa ay markan tilmaamaysaa inay go'doon ugu jirto dawladda dhexe ee Itoobiya oo isgarabsanaya wasiirada Jubbaland waxay tilmaameen saameynta ugu badan ee dawladda ka soo gaareysa ay kaga darantahay mid kaga imaaneysa ciidamada dawladda Itoobiya ee ku sugan deegaanada Jubbaland iyadoo arrintaas ay jirto warar hoos ayaa tibaaxaya in dagaal iyo xurguf ay kala dhaxayso Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweyne ku xigeenkiisa koowaad inkastoo warbaahintu la hadlay Maxamuud Said Aadan kana warbixiyay kulanka golaha wasiirada haddana waxaa la tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubbaland Said Aadan markan heshiisii u dhaxmarayo si qarsoodi ah Axmed Madobe heshiiskaas aanu gobjoogka ahayn waxa uu sheegay inay xeeladii awood ay ku soo furan doonaan Cabdirashiidan Axmed Madobe balse madaxweyne ku xigeenka koowaad waxa la tilmaamayaa inuu doonayo inuu Muqdisho yimaado oo waanwaan uu kala dhexgalo isagii Axmed Madobe balse wararkaas ayuu Axmed Madobe diidan yahay waxaana uu tilmaamayaa in Said Aadan haddii Muqdisho uu aado ay ku dhici doonto tii ku dhacday Cabdirashiid Jalan sidoo kalena Said Aadan laga yaabo in la soo tashkiiliyo oo dawladda lacag ay soo siiso sida daraadeedna mucaarad uu ku noqdo waxaa la rumaysan yahay in magacaabistiisii ugu horreeyay Cali Masaar kadib Axmed Madobe ay ahayd inuu magacaabay dibna u magacaabay madaxweyne ku xigeenadiisa lagu dheereeyay Said Aadan Said Aadan oo saaxiib dhow Axmed Madobe yihiin sidoo kalena waxyaabaha Axmed Madobe uu ku taageero ka mid ah in
ciidamada badan oo gobolka gado joogo uu taliyo ninkan madaxweyne ku xigeenka koobaadka Jubaland ayaa haddana tilmaamaya in xurgufeys oo kala dhaxgashay ciidanka ka baxay gado ayaa tahay saameynta ugu badan ee ka dhax abuurtay labada dhinac inay iskhilaafaan maadaama ciidamadaas la tilmaamayo inay ku heebiyeen Sayid Aadan Axmed Madobana uu diray inuu soo xaliyo balse Sayid Aadan uu diiday oo uu ku tilmaamay ciidamadaas kuwa aag badasho ee aheyn ciidamada Jubaland ka goostay ciidamada ka tirsan ku Jubaland ayaa waxay ka tageen baar dheere ayagoo aaday luuq halkaas oo ciidamada ka tirsan kuwa dowladda ay ku biireen Sayid Aadan ayaa ciidamadaas ku tilmaamay kuwa aag badashay oo qaysan ahayn kuwa Jubaland ka goostay balse Axmed Madobe taas waa u diiday waxaana uu arkay qorshe isaga ka dhanaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa uu sharxay kulankii farmaajiyo huru dhaxmaray waxaana uu sheegay inay ku heshiiyeen in khilaafka la soo afjaro wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ambaasador Axmed Ciise Cabad ayaa waxa uu sharaxay dheeri ah ka bixiyay is-afgaradkii dhaxmaray madaxweyne farmaajo dhigiisa Uhuru Kenyatta labada madaxweyne ayaa galabnimadii qamiista ku kulmay magaalada Nairobi oo ugu wada qayb galeen shir ay soo qaban qaabisay qaramada midoobay ambaasador Cabad oo wareysi gaar ah siiyay VOA-da gaar ahaan laanta afka Soomaaliga ayaa tilmaamay in is-afgaradkan ay qayb ka yihiin kiiska badda oo ku adkaystay in maxkamadda ICJ ay xukumin doonto mar wax laga weydiiyey hadalka soo yeeray dhigiisa Kenya oo ahaa in farmaajo aqbalay in gal dacwadeedka lagu dhameeyo qaab labada dal ay wada og yihiin ayna wada ogol yihiin ayaa gabi ahaanba meesha uu ka saaray gabadha wasiir waaye anna wasiir baan ahay waxaan kuu sheegayaa wixii lagu wada hadlay waxaa kaloo kuu sheegay madaxweyneyaasha oo wasiirada ka muhiimsan waxay sheegeen ayuu yidhi labada hogaamiye ayaa saxaafadda u sheegay inay isla qaateen soo celinta cilaaqaadka qaaditaanka xayiraadda socdaalka tooska ee muqdisho ee Nairobi iyo in kiiska badda uusan saameyn xiriirka labada dal doorashadii Jubaland ee dhawaan ka qabsoontay Kismaayo oo uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Madobe balse xukuumadda diiday ee ka mid ah arrimaha keenay khilaafka wasiir Cabad ayaa waxaa laga su'aal laga weydiiyey arrintan waana uu ka gaabsaday inuu si gaar ah u dul istaago balse waxa uu ku adkaystay madaxweyneyaasha wixii ku heshiiyeen in la iska ilaabo khilaafkii hore uu jiray waxaan kuu sheegay in wixii khilaafaad jiray laga gudbo oo xaaladda lagu soo celiyo xiriirka caadiga ayuu tibaaxay micnaheedu waxaa weeye in wixii khilaaf uu jiro labada dal axmaray in la iska ilaabo wasiir Cabad ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo xiray xiriirka caadi lagu soo celiyo arrinta maxkamaddana aysan si dhab ah u saameyn xiriirkeena maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ taasoo hoos tagta qaramada midoobay ayaa lagu wadaa in dhageysiga gal dacwadeedka ay bilaawdo bisha Juun 2020 iyadoo kadib soo saari doonto xukun raacfan laana geesta kalena madaxweyne farmaajo waxa uu huru ku tilmaamay inaan kibir badneyn oo dhulka isdhiga madaxweyne farmaajo ayaa amaan waxa uu kula dulacay dhigiisa Uhuru Kenyatta xilli Soomaaliya Kenya ay dhaxda loo xiisada badda oo ah maxkamadda cadaaladda adduunka mid ay xukumin doonto hogaamiyaashan oo khamiistii ku kulmay hoteel ku yaala Nairobi ayaa isla meel dhigay in kiiska badda uusan saameyn ku yeelan xiriirka laba geesoodka maadaama madmado uu soo kala dhexgalay hoteelka ayaa labadii maalmood ee la soo dhaafay hooyo u ahaa farmaajo halkaasoo uu tagay shirka qaramada midoobay ee horumarinta dalkii dhalinyarada kaasoo labada madaxweyne ay ka jeediyeen khudbado macadda hadii kulankoodu uu ahaa mid la sii qorsheeyay koor shirka ama in laga shaqeeyay intuu farmaajo ku sugnaa magaalada madaxda dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hogaamiyaha dalka xeebta leh qaarada ugu dheer Afrika waxa ugu mahadceliyeen oo aqbalay martiqaadkii kasoo qaybgalka shirweynaha farmaajo dhankiisa hadalka qaatay xilli isxaafada la hadleen kadib kulanka waxa uu ku sifeeyay Uhuru shaqsi aan isla weyni badnayn joogitaankayga halkan magaalada Nairobi aad ayaan ugu raaxaystaa ayuu ku bilaabay farmaajo warfidiyanka u wajahay qaab furan wuxuu intaas ku daray waxaan kaaga mahadcelinayaa Kenyatta soo dhaweyntaada diiran waxaan qirayaa inuu Uhuru yahay ninaan kibir badnayn oo dhulka isu dhigay inuu igu soo booqday hooygeyga madaxtooyada Kenya waxay faafisay in farmaajo ogolaaday in xarbeegtada UN-ka galmaqalka ku xaliso qaab labada dal ay wada aqbalayaan filo Soomaaliya waxay gabi ahaanba beenisay arrintaas madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale isla meel dhigay in dib loo soo celiyo duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Nairobi iyo fiisaha Soomaalida ay ku qaadin jireen garoonka Nairobi guddiga ka kala socda labada dal ayaa ka wada shaqeynaya iyadoo todobaadka soo aadan uu soo bixi doono go'aanka ugu dambeeya ee ku aadan in si rasmi ah loo qaaday xayiraadda duulimaadkii tooska Kenyatta ayaa sheegay in farmaajo la wadaagay isagoo lac ku qabay inay sii jirto xayiraadda waxaana uu tibaaxay inuu ballan qaaday in sida ugu dhaqsi ah badan loola tacaali doono arrimaha haatan jira Soomaaliya iyo Kenya ayaa wadaaga soodin 500 kilomitir ah waxaana ka dhexeeya xiriir ganacsi oo ay ka wada faa'iisteen labada shacab balse khatarta ugu badan waxay kaga imaanaysaa labada dalal shabaab waayo wararka madaxweyne farmaajo intaanan ka bixinna xildhibaanka salaada ayaa madaxweyne farmaajo ugu baaqay inuu shacabka kor yimaado xildhibaanka salaada oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya
ayaa ka hadlay kulankii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Farmaajo cid ka aqrisanaysa inuu u dhunta ma jirto ee inta umada kor yimaada uu sheegay waxa uu Kenya kula heshiyay. War saxaafadeedka ka soo kala baxay madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya Farmaajo iyo Uhuru ay ku heshiyeen in arrinta dacwada badda ay taalo maxkamadda cadaaladda adduunka lagu xalliyo hab labada dhinac ay wada ogol yihiin. Taas micnaheedu yahay in dacwada badda la soo celiyo kadibna wadahadal lagu xalliyo. Haddaba waxaan aragnay mowqifka rasmiga ee dowladda Kenya. Waxaan ku codsanaynaa madaxweyne Farmaajo inuu ummadda u hor yimaado runtana uu ka sheego waxa dowladda Kenya uu kula heshiyey. Arrintaas waa arrin masiiri oo qarinimada Soomaaliya taabanaysa, mana jirto cid ka akhrisanaysa madaxweynaha inta qolka hoosta uu ka xirto in aamusnaan iyo dhuumasho ummadda uu ku siro. Ugu dambeyntiina nin hubeysan ayaa weeraray iskuul ku yaala dalka Mareykanka. Nin hubeysan ayaa waxa uu weeraray dugsi sare oo ku yaala magaalada Santa Clarita ee gobolka California, waxaana weerarkaas ku dhintay hal qof halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Iskuulka la weeraray oo lagu magacaabo Sawagis ayaa waxaa gaaray ciidamada ammaanka, kuwa oo gacanta ku dhigay ninkii weerarka geystay isagoo dhaawaca. Ninkan oo faahfaahin badan laga hayn waxa uu yahay ayaa lagu sheegay inuu ka soo jeedo qaaradda Eeshiya isla markaana uu xirnaa dhar madow xilligii weerarku geysanayay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada amniga ay ninkaas ku hayaan goob caafimaad oo xaaladdiisa caafimaadeed wax loogu qabanayo. Dadka ku waxyeelobay weerarkan waxaa loo qaaday cisbitaalka Henry Mayo. Maamulkan waxay sheegeen in la soo gaarsiiyey dhaawacyada 4 qof, inkastoo mid ka mid ahaweenay ahayd oo dhaawacii soo gaaray u geeriyootay. Sida laga soo xigtay maamulka cisbitaalka Henry Mayo, saddexda qof ee kale ee dhaawaca ayaa laba ka mid ah xaaladooda ay garaab tahay, halka midka saddexaad oo nin ahna ay xaaladdiisa soo reynayso. Wararka ayaa sheegaya in dadka wax ku noqda weerarkaas ay tiradooda ka badan karto inta hadda laga warqabo. Weerarkaas ayaana walaac wax uu ku abuuray waalidiinta ardayda dhigata iskuulkaas. Daawad yaal warkii aad xubinta warar kala socoteen waa nagiintaas nabadiina.